aan laga filanayn oo lama filaan ahayd aruurtiisa inuu naco inuu habaaro inuu dhaado hal nolol keliya ayaan leeyahay noloshaasina waa hodan hodan waan jeclahay qofkii aan jeclayn oo madaxa saaranaynina aniga owlaadaydana kama mid aha mana arki karo idinkana idinma aqaan hooyadiina ma aqaano anu waxaan aqaanaa hal qof halkaas qofna waa gabadha aan qabo arrintaasoo dadkii u fahamsiisay inay tahay sixir kulligood waxay aamineen in inankan wax ka khaldan yihiin qoyskiisii intuu ka tiro la-eka caruurtaa waxaa ku timid mushkilad aabahood inay ka warwaraan inay murugoodaan inay ooyo dhaco caruurtiisii reerkiisina way kala go-een oo waxay noqdeen dad muxarim kale ah ilaa iyo uu ka godgalana muxarim bay kala ahaayeen maalintii uu dhintayna meyska dushiisii way ku korkortantay oo reerkaa way ka mamnuucday waxay ku tiri dakhtarkii ingiriiska ma la tus ninkayga qofaan aniga ahayn waayo qofka ku qoran isaga ayaa iyada isku qornaayeen marka iyadunba de dowladan u garanaysa urajis garaysnayd waxay tiri cid kale ninkayga inay meydkiisa aragta ma rabo reerkuna waxay rabeen inay caruurtu aabahood ku samraan oo intaasoo sano kala maqnaayeen maxaa ku dhahdaayay oo ay markaa muddo laba sano gaadhisa way kala maqnaayeen oo inanuu dhalay oo la bixinayay ayuu mar u yimi oy reerka is arkeen dibna iskumay arkin marka inay is arkaan inay aabahood meydkiisa ku qancaan bay rabeen se ujadiisuna saasay rabtay marka gabadhii hore caruurta u dhashay marka walaal anuu xanuunkaasaan wax ka ogaa dhibaatadaasaan wax ka ogaa horaan youtubekayga ugaga hadlay xilliga wey inankaasi noolaa inti dambe laakin